Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakat. Walaalkii Najib channel kan ka daawanaysan waa Lil Naj Boy. Wallaahi da channel ka subta subscribe ino sar, muqaalka like sar, ayama waa magna. Waan soo laabtay. Okay. Mashquul adoon iyo alaabihii dalicaatay in waan lahdaasna waan sheegay. Markaas halii soo duceeyo si aan YouTube ka oo wax xilo. Haayele. Ayama YouTube goor isku doortay inay u maleeyo waan soo laabtay. Anyway. Waxyaalo badan ayaa dhacay. Kamida dad iska qabinayna waa arkay ilaa ebha asturo taasa maanta u soo fadhiisan halkan waxaan u soo fadhiistay inaan ka hadlo hees dunida gilgishay. Heestan hees cusub ma ahan, waa hees afar sano ka hore waxaa soo qaaday Naima Joker. Naima Joker maandahay sorry, waa Nimco Happy. Heestan waa hees afar sano ka hore la soo qaaday, laakiin laba usbuuc ka hore ayay gilgilis bilowday, haddana dunida ayay si toos u gilgilaysaa. Caadi ma ahan, gabadha xitaa TikTok ayay timaaday, Instagram ayaa loo furay, way joogtaa hadda, baraha bulshada kusoo laabatay. Heestan horta aad iyo aad ay wanaagsan tahay, maxaa yeele hees oo qamri xaysiinaysay hayaqadka ka bixisay, taasna waa hees aad iyo aad horta ani iga farxisay. Heestan Nimco Happy maxaa yeele hees oo qamri xaysiinaysaa jirtaa TikTok, haddaa isticmaasho waa garan kartaa. Dee Sharma Boyna wuu orday Soomaaliya kasoo dhigay buuq ayay dhalisay, laakiin heestan ayaama garatay waxyaalihii oo dhan tirtireysa, heesihii kaloo dhan ay qarisay. Heesta Nimco Happy ogsoonow inaan ku jeclahay, ana love you more than my life, ana xubig yaa xabiibi, wax saasadii heestaa halaa kista yar ayay kasoo guusanayeen asxaabta TikTok. Kistaas ayaa la isticmaalay, weyna faaqtay, kambaniya ayaa heesta iibsadeen, remix ayaa lagu sameynaya, wonderful. Heestan aniga horta isma lahayn, dee hees afar sano ka hore la heese ayaa kor u soo kici doontaa oo maaragtay qofkii lagana soo caan ka soo dhigi kartaa. Dee hadda Nimco Happy waa another level. Markaas heesta iyo siday sameynayso ayaan isla daawan doonaa, iyo Nimco Happy waxay ka tiray markay kusoo laabatay TikTok-ga iyo baraha bulshada markay kusoo laabatay waxay tiray, ayaan isla daawanaynaa. Walaa u gudub galno, let's go. انا احبك يا حبيبي نكو بين دامي انسانا ووجه دادا عاشق ايجا. والله يرون اهانتي وحو الهي كو غرم وينيس هيس افر سنة كورة لسوق هذي هلا اسبوع كورة هدر سو نقطة انترناشنال وهيس تادا ور عدانو عربو تشينيسو جيني ايو جانو لانا اسكو دوبا هيس تا كلابي ووينا لغا عيارة هيس تن دي وطا قبدي لهيد نمع حبي قبر استوران dhaqanka way haysaa, dee sida u labisan tahay aragtiin, iyo heesteedii oo maaragtay dib loo soo cusbeynaysiiyey. Dee waa cuseeb hadda, maxaa yeele heesii cuseebka ahayna ee qadka ka bixinaysa. Run ahaantii aniga waan ku farxay guusheeda. Balaan ku soconno, aan sii fiirinno cajaa'ibka heestan samaynayso. Waxaas aa u jeedaan shinni maahan, waa dad heesta qaadayaanna. Dee waa heesta Nimco Happy yaa isii nafteyda ogsoonow inaan ku jeclahay, ana love you more than my life, ana xubbak yaa xabiibi. Horta heestan misdhihi karnaa Zaki bin Xaaji wasiirka ayaa soo kala kiciyey, waa maya dacadaankan ayaga soo kala kiciyeen heestan macal carabtan. Laakiin Zaki wuxuu sameeyey waxay ahayd uu bumbuniya, dee wuu noo soo sheegay, ana waa dad maan ogeen asagana aad iyo aad ugu mahadsan yahay uu garab qabtay gabadha. Gabadhana dee hadda waa another level, TikTok ayay furatay, hal maalin ayaa 300,000 follow soo dhaaday iyo ka badan, yaa verified la siiyey Instagram-ka sidoo kale. Waa another level, marka Ilaahay wuxuu ku qoray ma waysid Nimco Happy ay guulayso, guulaysan kuli la walaashay Soomaaliyana ha noolaato. Dee gabadha hadday guul hesho, dee anagoo dhan aan guulayna mowday. Hello. Hi, I am Nimco Happy. Thank you for the support. My song, I
love you more than my life. Thank you so much. Gabadhiyo aad iyo aad u faraxsan guushay gaadhay ayaa TikTok soo fariisatay way mahadcelisay. Soomaali Mariyole maxaa u taqaanay? Gabadha cadaankii carabtii ay u mahadcelisay de Soomaali way ka dhalatay ma dhigi kartay de waa mahadsantiin walaalayaal. Comment waxay u soo qoreen war miyaadan ahayn Soomaali? Yaa Soomaali ayaa herkan ku gaadhsiisay. Herkan Soomaali ma gaadhsiinay saaxiib. Maxaa yeele heestan waxay taalay afar sano. Afar sano. Marka hadda way naga dhalatay laakiin anaga waxba maana u qabanin. Runaanti waxba maana u qabanin. Waa gabadhiheenni laakiin waxba maana u qabanin. Heestan si Alle iskaga kacday markaa gabadha ha laga leexdo. Aan ku socono. I love you more than my life انا احبك يا حبيبي نكون بين دمين سنة ووجيت هذا عشقيها كادبي اياك قيب قادت تشالنجك كادبي و هيب هوب موزيشيان عان دالي شم بليين فيوز على وطا يوتيوب كيدا دوسكو دارو شم بليين شم بقلو مليين وحيالات على وطا و عان دالي لكن تشالنجك و هيب قادت هستي ايوسكو صدوبتي ama happy xusuuno inaan ku jeclahay walaan ku socono waa farxad wallahi dadka waaweynaa isku soo duubay heesti ay wadan soo qaan karnaa hadda inta soo milyan qof isku soo duubtay role maal arur marka aan ku socono xusuuno inaan ku jeclahay ana love you more than my life ana hibbak ya habibi naku benda min sana wajadada aashiqiga xusuuno inaan ku jeclahay انا لاف يو مور ذان ماي لايف انا احبك يا حبيبي نكو بندا ميم سانا ووجدت عاشقي نيم هابي وهي دويت اسميسه كادبي يو تشانكس تشانكس وويلك ودنبي وويل سوماليت وكا قيب قاتاي تشالنجيغات هيستن واي تغتاي جبد كمبني يو واخ بيل سخداي هيستا واي تغتا وانا ذا ليفل هيستن وها خور او قاداي اريا كو جيرين دي انجليز سواحيلي يو عرب اريا aku jireen oo sidaas ah saas ay kor ugu soo qaaday dadka u jeclaadeen in isku soo duuban marka waxaan leenahay walaashay guuleyso insha Allah Somali music wa to the world watan waxaan rajaynayaa da heesa far badan inay saa noqon doonaan insha Allah laba hees ayajida oo inay saa noqtaan laga yaabin wa hees CK uu soo qaaday jiray Abtoy Boy ma li jiray iyo tiisa dalde magaalada aan ka dhaxgadeena labadaas hees ka yaabina inay international noqtaan taas ana huba ha si alow hagaar laakiin labadaas afar sano iska dhaafay 18 sano xitaa haday yelan uma maleeyna inay kor u soo kici doonaan waa labada heeso ugu liito Somali music dil dhaw markaas de anaga halkaas ku soo koobay muqaalkan aad iyo aad u maasantii saa soo daawateen muqaalkan ila dhamaad gabadha la support gareeyo comment gan agaalada comment soo bixisa ku caynaysiin halada af Soomaali waa aad de ila asfaqale muqaalka maana dhaniyada taas inaad gelo peace